halka wadanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine ee Ruushku hoggaaminayo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka maalinkii 13-aad dalkaasi ka socda qasaaraha uu geystay goobaha ay ku socdaan duqeymaha xoogan nafarnimada ay sameynayaan ciidanka Ukraine ayaa daawan doontaan waxaa sidoo kale daawan doontaan magaalada ugu weyn waddankaas oo dagaalka ugu ba'an uu ka socdo isla markaana waddooyinka lagu dagaalamayo waxaan eegi doonaa fursad uu Ruushku siiyey inay dadku magaalooyinka uga barakacaan shaki ay ka muujisay xukuumadda Kiev ayaad warkeenna ku daawan doontaan waxaad sidoo kale daawan doontaan warbaahinta Ruushka oo sheegay in wejigii labaad ee dagaalka haatan uu bilaabanayo horay ay u ahayd wejiga koowaad waxaan eegi doonaa waddamada reer galbeedku si ay uga hadlayaan iyo hubka ay heshay xukuumadda Kiev xilli Ruushku isku dayayo inuu guud ahaan dalka la wareego qodobadaasoo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in maalinkii 13-aad dagaalka halkaasi ka socda uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana saacadaha ugu dambeeyey sii kordhiyay khasaaraha naf iyo maalba leh ee daruurtu sababtay iyadoo ciidanka Ruushka ay si aan ka gambasho lahayn ay u duqeynayaan xarumaha dowladda kuwa shacabka iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas wasaaradda difaaca Ukraine ayaa saacadihii la soo raafay sheegtay in ciidankeedu ay dileen taliye sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka ka uu ku dhintay agagaarka magaalada Kaif oo dagaalka ba'an uu ka socdo halkaasi waxaa ka jira dagaal ciidamada lugta ay isweydaarsanayaan walow Ruushku ay adeegsanayaan taangiyada dagaalka sareeya guuto Fatali waxa uu ahaa taliyaha guutada 41-aad ee ciidanka Ruushka waxa uuna ka soo dagaalamay Suuriya isagoo helay biladgeesi dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ay kaga qabsadeen gobolka Crimea xukuumadda Ruushka weli ma aysan caddayn dhimashada sarkaalkan balse haddii dhimashadiisu ay dhab tahay waxay ka dhigan tahay inuu khasaaro weyn oo qidada dagaalka ay wajahday xukuumadda Kiev ma caddayn karno sheegashada Crimea hase yeeshee sawir ay soo daabici karin oo la soo dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay inuu yahay taliyaha Vitali isagoo markaas lagu qoray waa la dilay balse Ukraine sheegashadiisa ma jirto caddayn rasmi oo muujinaysa magaalada Kaif oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine dagaal xoogan ayaa weli ka socda waddooyinka ayaa la isku haystaa magaalada dadka ku noolaa 17,000 way isaga soo carreen halka dadka kalena ay sheegayaan inay doonayaan inay isdifaacaan dhanka kale shacabka ayaa la faray inay hubka qaataan isla markaana ay dagaal ka galaan walow midowga yurub ay ka digayso in hubka la geliyo gacanta shacabka taasina ay sababi doonto in yurub ay isku beddesho meel hubki si macno la'aana u yaallo ayna ku dagaalami karaan in badan dadka shacabka magaalada Kaif waa magaalada dagaalka ugu ba'an oo haatan uu ka socdo diyaaradaha Ruushka ayaa sidii roobka u duqeynaya magaalada waxaana jidadka lagu arkayaa meedada san oo shacab iyo askar labada dhinac isugu jira walow Ruushku uu hakiyay gulufkiisi hore haddana wuxuu sheegayaa inuu labalaabi doono wejiga labaad ee dagaalkana si toosa u geli doono si uu uga hortago wuxuu ugu yeeray canaasiirta doonaysa in ay gobolka geeyaan kuwa dalka iyo deegaanka iyo guud ahaan qaaradda Yurubba oo ah dhibaato isla markaana reer galbeedka taageero ka helaya Ukraine waxay sheegaysaa inay sidoo kale dishay saraakiil badan oo hoggaaminaysay duulaanka Ruushka ilaa hadda si madax bannaan looma xaqiijin karo dhammaan sheegashooyinka labada dhinac walow Ruushku uu caddeeyey in khasaaraha soo gaara uu yar yahay marka la barbar dhigo kan Ukraine kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay ayaa sidoo kale sii saacidaya baaba'a iyo khasaaraha soo gaaray maamulka Ukraine ciidamada Ukraine waxay sii wadaan duqeymaha xagga cirka ee ay isku dayayaan inay kaga hortagaan diyaaradaha dagaalka dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sii arxandara oo duqeyn cirka madaafiicda goobta ugu garaacayaan magaalooyinka Kiev, Mariupol, Zani, Kaif sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta Ukraine iyo warbaahinta maxalliga oo deegaankaasi ka soo warantay
warbaahin dawladda ruushka waxay sidoo kale sheegaysaa inay diyaar u yihiin in maanta dib loo furo wadooyinka bini'aadnimo ee dalka oo ay uga baxaan magaalooyinka dadka ku sugan si loogu daadgureeyo goobaha nabadda, balse waxaa loo sheegay dadka inay u bixi karaan oo keliya Belarus iyo Ruushka. Taasi waa mid ka dhigana gumaysi qarsoon oo Ruushku dalkaasi ku hayo. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sidoo kale diiday qorshaha Ruushku ku doonayo in looga qaxo magaalooyinka, wuxuuna ku tilmaamay mid aan la aqbali karin in dadku aadaan Ruushka ama Belarus. Taas waxaa loo arkaa mid shacabka lagu dhibaataynayo. Ruushka ayaa horey ugu eedeeyay dowladda Ukraine inay gabaad ka dhiganayso dadka rayidka oo aanay ogeyn inay ka baxaan magaalooyinka, isla markaana ay diidayso dadku inay barakacaan. Taasi waxaa caddaynaysaa in xukuumadda Ukraine ay soo rogtay amar ah in dadka magaalada ka baxaya ay ahaadaan dumarka iyo carruurta, balse ciidan qofkii gaartay 16 sano ilaa 60 jir inuusan dalka ka bixi karin waa inuu dagaalka galaa, ayay yiraahdeen. Kulankii afraad ee wadahadallada ay yeesheen Ukraine iyo Ruushka ayaa mar kale la isugu yimid waddanka Belarus. Wadaxaajoodkii waa la bilaabay balse xal rasmiya lama gaarin, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay aada uga doodaan xalka keliya ee loo heli karo dagaalkan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Raashiya ayaa ku goodiyey in ay ka argudan doonaan cunaqabateynta Yurub, isla markaana ay xiri doonaan dhuumaha gaaska dabiiciga. Taasi waa carqalad kale oo ay wajahayso qaaradda Yurub, taas oo argagax abuuri doonta. Haddii sidaani dhacdo, waxay leeyihiin waxay dunidu noqonaysaa dhibaato weyn, iyadoo fursadii shidaalka laga yaabo inay gaarto $300. Shirkadda gaaska ee Ruushka laga leeyahay ee loo yaqaano Gazprom waxa ay sii wadaa howlaheedii dhoofinta shidaalka ee dhuumaheeda maraya Ukraine. Maalin kasta waxay dhoofisaa 109.5 milyan oo kubik mitir, sida ay leedahay wakaaladda wararka Ruushka ee loo yaqaano RIA iyo sidoo kale warbaahinta kale ee dalkaas. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in duqa magaalada Hosmon ee dalka Ukraine iyo 2 qof oo la socotay ay ku dhinteen duqeybaha Ruushka xilli ay gargaar u qaybinayeen dadku go'doonsan magaalada. Senator Mareykan oo lagu magacaabo Marco Rubio ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo saari lahay cunaqabateyn Shiinaha haddii uu markaas u furo Ruushka adeega bangiyada lacagta la isugu diro ee loo yaqaano Swift Bank. Taasina waxay abuuri kartaa xiisad kale oo Washington iyo Beijing ka dhex bilaabata. Beijing warkeeda ma qarsan, horeyba waxay uga hortimid cunaqabateynta iyo dagaal adag gala Ruushka. Waxay ku tilmaantay mid dana siyaasadeed laga leeyahay, taasina waa midda keenaysa in maanta laga fakaro tallaabada xigta. Ruushka waxa uu isku haystaa awood aan waxba laga bedeli karin shirkadaha cunaqabateynta lagu soo rogay. Waxa dhan waxa uu yeeray kuwa aan macno weyn agtiisa ka lahayn waad samayn kartaan, ayuu leeyahay. Falanqeeyaasha ayaa si aaminsan in Ruushka si ay taaba ay dhibaato u geysan karto middaas ayna tahay inuu xilli hore ka sii fakaro. Taasi qeyb waxay ka tahay dadaalada gobolka ka socda ee ku aadan in xal loo helo dhibaatooyinka isisii buirsanaya ee guud ahaan caalamka ka jira, waxaana soo kordhay fariimo loo dirayo Ruushka oo ku aadan inuu xaaladda dejiyo si looga dhigo deegaanka mid nabdoon. Waxaa sidoo kale Soomaaliya u baahan tahay inay sii waddo dadaalkeeda ku aadan xal u helidda khilaafkuna la yareeyo, waxayna qeyb ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee lagu dalbanayay in xal loo helo hannaan siyaasadeed oo dalkani ka hirgala. Waxaa sidoo kale muhiima in dadaaladu ay noqdaan kuwo waqti la geliyey si xal loogu helo dhibaatooyinka taagan. Tan iyo markii dagaalku bilowday, dagaalku kor ayuu u sii kacayay, waxaana muuqanaysaa inaysan jirin u naxariiso shacabka, walow waddamada ku boobay qaramada midow ay dalbanayaan xiisadda la dejiyo. Ruushka ayaa sidoo kale u daabuli doona Ukraine askar sida qaaska u tababaran ee milatariga Ruushka, sidoo ku dhawaaqa madaxweyne Putin xilli ay jiraan warar sheegaya inuu adeegsanayo dagaalyahanadii Suuriyaana, taas oo caqabadda ka sii dhigi doonta mid adag. Waxaan Carabka ku adkeynayaan askarta cusub ee la qorayo ay ka qaybgeli doonin colaadda, kama qaybgeli doonin, mana jiri doonaan in la geeyo askarta kaydka, ayuu Putin ku yiri fariin uu telefishinka sii daayay. Dhinaca kale,
وكيلة كسودة وده حاجودية دي يوكرين أي شيء إن وده هذا لا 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 يش روشكا لغو دونيو إن لغو فرا إن روشكو وديار صدو غيدا مكالة إسلام أركان وده هذا لكو سنداعات كاهين تا بدل كيدو وديار سنيو غيدا مماليشيا ده ودونيو إنو دقالك كو قلو إسلام أركان وكو حوجستو هولها وكلية دالكاس ودهان داو ديال انتا سوحا نوغيك واركا دانك واركا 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 حيقا واحد كود داوان دوتان هاد باوي حيقا سوكرنا دقالكا او اندها عالمكو اي مركان ساريهين